أجاسيما جود وسارد الدب الدجين تسومالي لأن الصعود على الشقق كتشو جم مجال هذا بربرة يوحى وساك سوكر ميري جوباي كصعودان لسم ياش إلا بقول يشن يسديت نجري ولارد سيو داد كدن يرتاكو دقن مجال هذا بربرة إسق صدوا خلا سوكر ميري حارون لجود تبارة يداد ك كفايد السنة يجري هني ولا برة يحرفضها فضود سد بيجرنتا برشاد الله يدك يحنا صارك يولي بحرفضك كلام sidoo kale kormeerka agaasimo guud ee wasaaradda dib u dejinta waxa qayb ka aha kormeer uu ku tagay xeerada ay ku jiraan dadka qaxoontiga ay ka soo barakacay dagaalada ka socda waddanka Yemen agaasimo guud ee wasaaradda dib u dejinta maxamed yunis jibriil oo kormeerkaasi ka dib warbaahinta la hadlay ayaa ka waramay ujeedada kormeerka oodan isagoona sheegay in kormeerkani qayb ka yahay kormeero kala duwan oo uu ku maray qaar ka mid ah gobolada dalka marka hore si mashruucan guriyeynta berbera waxaan ka mid yahay 810 guri oo sadex degmo laga sameynayo burco iyo berbera iyo boorama iyo hargeysa laga sameynayo socdaalkayga waxaan ka soo bilownay burco maatana berbera noogu xigta boorama tiina aad yaa layda waxaan ku soo dambayn doonaa mashruuca guriyeynta ee hargeysa aad bay u mahadsan yihiin wixiina caawiyey oo dhani anaguna xilka sida madaxweyneenu noo saaray waxaanu diyaar u nahay markaad wasiir ka soo bilowdo ilaa shaqaalaha iyaga hoose inaan diyaar u nahay inaan ka soo baxayno sidaa darteed kormeer joogta aan ku haynaa socdaalkaygan maantana wuxuu ka mid yahay kormeerada joogtada oo ay madaxda wasaaraddu ku hayso ayuu ka mid yahay in guryaha 108-ka ah la dejiyo oo aanu si gaar ah u xulanay dadka ku jira guryaha dowladda waliba siiba xafiisanaga ka degmaaha waxay noo tahay guul waxay noo tahay waxtar waxay noo tahay waxaana sugi karin Khalid Xasan Kharash Hoon Cable TV magaalada Berbera.